bisha barakeysan ee rabadaanta ayaa magaalada berbera kusoo beegmaysa xilli ay dadka ku dhaqan magaalada berbera iyo dhulka xeebahuba ay ku jiraan duruufaha adag ee xagaaga isla markaana ay ka dhacayso dhulka xeebaha dabaylaha iyo weliba hanfiga iyo kulaylaha daran ee uu wato xagu dadka ku dhaqan magaalada berbera ayaa sooman isla markaana ka faa'iidaysanaya bisha barakeysan ee rabadaanta ee kusoo beegmaysa bartamaha waqtiga xagaaga iyadoo ay sidoo kalena ay jiraan dad iyagu ku soomaaya dhulkaasi qaboobaha uu ka xagaa baxay magaalada berbera halka ay kuwana ugu dhabaradaygayaan isla markaana ay ku soomayaan kulaylaha ka jira magaalada berbera bisha rabadaanta ayaa markii ay bilaabantay sidaa caadada ahayd gebi ahaanba waxaa la xidhay meheradaha kala duwan ee ganacsiga iyo suuqyada waxaana yaraaday isu socodka dadka iyo gaadiidka iyagu suuqa maraaya iyadoo ay dadka agtoodu ay joogsatay isla markaana ay guryaha kaga xaroodeen dabaylaha iyo kulaylaha daran ee ka dhacaya magaalada berbera waqtigan xagaaga ayaa waxay dadka ku dhaqan magaaladu isticmaalaan qaboojiyaal kala duwan sida marwaxadaha ee siiyo iyo weliba qalab kale halka ay sidoo kalena ay jiraan dad aan iyagu awoodi karin isla markaana aan haysanin waxyaabaha ay kaga hortagaan duruufaha adag ee xagaaga isla markaana isticmaala sinxiyo ay biyo ku qaboojistaan dharkooda oo ay sidoo kale ay biyo ku shubaan iyo in ay badda tagaan dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera ayaa iyagu si weyn usoo dhaweynaya bishaasi barakeysan ee rabadaanta isla markaana soomaaya iyagoo la dagaalamaya sidoo kalena goobaha lagu kariyo xaaraanta waxa weeye waxaan halkan ku caddaynayaa inay berbera ay ka kulushahay cimiladeedu aada iyo aada ay u kulushahay oo dadka sooman ay biyo un isku rusheynayaan qof dee isagu iska ladanoo de a c iyo wax iska haysta mooyaane duruufaheeda aada u adagtay badan tahay suumkeeduna uu ka ajri badan yahay soomanka kale oo dhulka kale dee waa laiska biyo baa lama cabba halkan wax weeye waxaad cabaysaa biyo fara badan dhowr litir baad cabaysaa dad horta kale dib ka duwaya gobollada kale ee somaliland oo ay gobollada kale qaboobe iyo roobab iyo waxbaa jira laakiin berbera kuleyl fara badan ayaa jira marka taasay horta dee kolley xagga allana in barakada inooga badnaato uu inooga badnaado ayaa laga yaaba dadka reer berbera de kolley rutii horta isaan imika u arkayay berbera sanadyadii hore ee berbera joogi jiray iyo sanad kan imika waxaad moodaa dadku inay aad iyadoo kuleylkaa faraha badan la jiray haddana aada loo soomay taasoo aada arkaysa inaan xitaa goobyo xaaraamaha lagu karin jiray gobolka aanay jirin marka runtii waxaan moodaa in gobolka iyo dadku gobolka deganba iyadoo dhibaato kasta iyo kuleyl kastaaba jiro in haddana loo dhabaraday iyo soonta caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam insha allahu tacaala waxaynu ujeedaashii ramadaan ee barakaysnayd hadda waxaynu ku hadlayna waa ka gobol ahaan gobolka saaxil insha allahu tacaala kolley bishan rabadaantan waxaynu ka gedisannahay gobollada kale waa waxaynu ku jiraa waqti xagaaya maadaama waqti xagaaya lagu jiro dadku kolley waxay dareemayaan kulayl aada u fara badan maadaama qofku sooman yahay waxyaalaha badan oo ay dadku imikhaata sameeyaan waxaa ka mid a dadku inay maryaha ay magaranaysaa ay qoystaan maadaama ay dabayl kulayl dhacayso xagaaya oo hanfiya waxaanay dabayshaasi iskaga dhigaan biyahaasi ayaa ku dhacaysa maryaha dabeedna daqiiqada intaana gaarima haddana maryuhu way qalalayaan dabeedna haddana qofku uu qoynayaa markuu seexanayana maryuhu qofku qoysanayaa ma garanaysaa qofku yacni jirhkiisa uu saaro si ma garanaysa difaac ugu noqoto dabay shakul xafiga ay dhacaysa sidaa ugeed inshaa alla sidoo kale aada bayn u fiicannahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaan leenahay dhammaantay baa allah inaga aqbalo soonkaasi kolley waxaan u malaynaya ilaahay subxaana wa tacala inuu ajar badan inaga siin doono soontaa dee ninka hargeysa ku soomaya ninka berbera ku soomaya labadoodu insha allahu tacaala kolley inaanay dhigmeyn oo ninkaa kulayl ku soomaya kolley ayaa ka ajar badan doona insha allahu tacaala sanadadan u dambeeyeyba bishaasi barakeysan ee rabadaanta ah ayaa ku soo beegmaysa magaalada berbera xilli ay dadka ku dhaqan magaaladan ay ku jiraan kulaylaha daran ee xilligaasi xagaaga dhaca mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud berbera